maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta Arbaca waxay xukun ku riday rag dilka geystay Muqdisho, kuwaas oo maxkamaddu ay sheegtay in lagu helay dilal saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Raggan oo laba ah ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cumar Aadan Maxamed iyo Cabdulaahi Axmed Muude. Xeerarinta maxkamadda sare ee dalka ayaa ku eedeysay in 13-kii bishii Noofeembar ee sanadkii 2019 ay si wadajir ah u dileen Cali Cabdulle Maxamed oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. 10-ka bishan ayay maxkamaddu soo gabagabeysay dhageysiga dacwadaha. Ugu dambeyn maanta ayay maxkamaddu go'aan ka soo gaartay, sida warbaahinta ula wadaagay Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Marka ay dhageysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in ay arkayeen labada eedaysan oo xabad ku furaya marxuum Cali Cabdulle Maxamed, sidaasna ay ku qabteen iyagoo ku hubaysan bastooladihii ay dilka ku fuliyeen. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah kow caddeymaha laga qoray maragga iyo qiraalada laga qoray labada eedaysane, labo sawirada labada marxuum iyo xaashiyaha dhakhtarka ee caddaynta dhimashada marxuumiinta kale ah Cabdulaahi Maxamed Hilowle iyo Cali Cabdulle Maxamed, saddex bistooladii ay ku hubaysnaayeen labada eedaysane. Marka ay dhageysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah, xafiiska xeerarinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaaca ee eedaysanayaasha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in kow Cumar Aadan Maxamed, labo Cabdulle Axmed Muudey ay wada yihiin dembiilayaal gala dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah Cabdulaahi Maxamed Hilowle iyo Cali Cabdulle Maxamed. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan Racfaan, wabillaahi towfiiq. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore waxay xukumo isugu jira dil iyo xabsi ku riday rag loo haystay inay dilal u geysteen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo lagu eedeeyay dilal iyo dembiyo kale. Maxamuud Aad, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jawhar.